ammaanka ama nabaddu waa xaalad xasilooni iyo wada nolaasho taasoo rabitaankeeda nooluhu ka wada siman yahay waa mabda aasaas u ah jiritaanka aadamaha waana tiirdhexaadka horumarka bulsho kasta taariikhda insaankana waxa ku xusan in khilaafka iyo colaadu soo jirtay ilaa iyo ilmo nebi aadan oo aasaaskii nolosha la soo bilaabatay laga soo bilaabo khilaafkii qaabiil iyo habiil oo ka mid ahaa ubadkii nebi aadam calayhisalaam kaasoo keenay in qaabiilu dilo walaalkiisa habiil خلافات كا إي هردن كا كدشا كلا عرق دونان تا شخصيات كا يوم مضوهو وحاو هامد سي كرليا وقت با حل يكا دنبيا وحاة كلا وحيا كرر كا خلافات كا إي عالا ذاها ودحا إيا بنا آدم كا وحاة كامي داها ترادا داد كا وسي كرليسا سنان لاان تبلشوين كا اسحول iskaashaanbuuraysiga ku salaysan danta gaarka ah aragtiyaha isdiidan ee ummadaha bobashooyinka taariikhda ku xusan ee colaadihii jiilashii hore isticmaalka maandooriyaha la-aanta nidaam dowladeed oo xooggan soo saarka agabka colaadaha loo adeegsado oo sii badanaya wargelinta dibadda ee dalalku isku samaynayaan kheylaadka ebe ugu deeqay biniaadamka si ay ugu noolaadaan oo sii yaraanaya markii biniaadamku uu isticmaali waayey sidii saxda ahayd oo ay ku takrifaleen tani waxa ay keenaysaa in lagu xifaaltamo khyraadka sii yaraanaya sida biyaha shiidaalka macdanta iyo meelaha waxsoo saarka leh ee dhulka iyo badda qaaradda afrika oo ah hooyada waxaa loogu yeedho dunida saddexaad waa meelaha ugu badan ee adduunka ay ka socdaan dagaalo sokeeya iyo colaado daba dheeraaday oo sanooyin badan socday dhinaca kale waxaa jira dalal badan oo dhaca qaaradda afrika kuwaas oo dhinaca ammaanka iyo nabadda kaga jira kaalmaha hore adduunka oo dhan haddaba waa kuwan daawade tobanka dal ee qaaradda afrika ugu ammaanka iyo nabada badan

isla markaana leh nabad buuxda oo laysku hadlayn karo warbixin ay soo saartay globa bis indigs ayaa lagu xusay in dalkani yahay dalka sideed i labaatanaad ee ugu ammaanka fiican guud ahaan adduunka oo dhan dalkan morishas ayaa leh nidaam kala hufan oo aan isku qasnayn sidoo kale dalkani waxa uu xoogga saaray daryeelka iyo horumarinta bulshada isagooo sidoo kale sanadkii aka noqday dalka ay dadkiisu ugu farxadda badan yihiin guud ahaan adduunka dalka gana oo ah dal dhaca galbeedka qaaradda dh afrika ayaa ah kan labaad ee loo tixgeliya inuu yahay dalka ugu ammaanka badan qaaradda afrika sidoo kalena kan sideedyo soddonaad adduunka oo dhan dalkan gaana ayaa ah dal caanku ah xasilooni siyaasadeed oo muddo dheer ah waana mid ka mid ah dalalka ugu saameynta badan gobolka sadex dalka butswana oo ah dal ku yaala koonfurta qaaradda afrika ayaa isna loo aqoonsan yahay dalka saddexaad ee ugu ammaanka badan qaaradda afrika iyo kan koob yo afartanaad adduunka oo dhan dalkan oo sida soomaalida qabiilooyin fara badan ayaa ku guulaystay inuu sameeyo golayaal ay ku midaysan yihiin xubno ka socda dhammaan reeraha dege botswana aa dalka siraalyon oo isna dhaca galbeedka qaaradda afrika ayaa loo arkaa inuu kaalmaha hore kaga jiro dalalka uga ammaanka badan qaaradda afrika waana kan lixy afartanaad aduunka oo dhan dalkan ayaa geediga nabadda iyo ammaanka soo bilaabay muddo laga joogo dhowr iyo labaatan sano dalkan waxaa ka dhacay mid ka mida dagaaladii sokeeye ee ugu xuma taarikhda balse imika waa dal xasiloon dalka gambiya oo ah dal yar oo dhaca galbeedka qaaradda afrika ayaa isna ah kan shanaad ee ugu xasiloon qaaradda afrika iyo kan saddexiyo kontonaad adduunka oo dhan lix dalka senegal oo isna ah dal dhaca galbeedka qaaradda afrika ayaa loo tixgeliyaa mid ka mid ah dalalka ugu xasiloon qaaradda afrika iyo kan lixdaniyo afaraad ee adduunka oo dhan dalkan senegal ayaa ah dal ay ka jirto muddo badan xasilooni siyaasadeed iyo sidoo kale horumar dhinacyada bulshada ah waana dal taageera oo fursado badan siiya daayartiisa toddoba dalka namiibiya oo ah daldhaca koonfurta qaaradda afrika ayaa isna ah dalka toddobaad ee ugu ammaankayo nabadda fiican qaaradda afrika iyo kan lix iyo lixdanaad guud ahaana dulka oo dhan sieed dalka malawi oo ah isna daldhaca bariga afrika ayaa loo dixgeliyaa dalka sideedaad ee ugu xasiloon aaradda afrika iyo kan labiyo toddobaatanaad adduunka oo dhan dalkan malawi ayaa sidoo kale leh bulsho aad u xaruuri ah inkasta oo u dalkani safka hore uga jiro dalalka ugu sabalsan adduunka haddana waxaay globa bsindhigs dalkan u soo qaadatay dalka qurha ee dhaca bariga afrika ee ammaanka ah ama uga xasiloon aa dalka zambiya oo isna dhaca koonfurta qaaradda afrika ayaa loo tixgeliyaa dalka sagaalaad ee ugu ammaanka iyo nabadda fiican afrika iyo kan toddobaatan iyo saddexaad adduunka oo dhan dalka zambiya ayaa leh khayraad aad u badan oo dabiici ah inkasta u dalkani wajahayo xaalado dhaqaale oo adag toaugu dambeyn dalka liberiya oo isna dhaca galbeedka qaaradda afrika ayaa ah dalka tobnaad ee ugu xasiloonida badan guud ahaan qaaradda afrika tobanka dal eaynu soo sheegnay shan dal oo kamid ah ayaa dhaca galbeedka afrika taasuo macnaheedu yahay in galbeedka qaaradda afrika tahay goob aad u xasiloon la jaanqaad shirkadda talesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo هذا البرجم هجر اللي يكون استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وررك عيارها يو أونلاين جيمز كا هدا صوغ الشجر يو فضلا نجلسو حديد نمبر كقابن. one, two one.